fadhida oo ah guddidii loo saaray ee golaha guurtidu u saaray inay xal ka gaadhaan khilaafka buugga sooyaal lagu magacaabo. Muddaha tan laga joogo 12-kii bishii 8-aad 2008 ahayd ayaa waxaa dacwad golaha keenay hablo ka mid a hablaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo cabasho u soo gudbiyey golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland shirgudoonkiisa. Kadib shirgudoonkuna wuxuu ka aqbalay cabashadii. Isla mar ahaantaa shirgudoonku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood iyo xogeyaha guud ee golaha guurtida. Guddidaas waxa uu u saaray in cabashada hablaha iyo buugga ay ka cabanayaan in xal laga keeno. Kadib markay guddidii dhagaysatay dacwadii hablaha oo qoraal iyo afba ah, kadib markii ay dhagaysatay jawaab celintii cidda buugga ay khusaysay oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, kadib markii ay guddidii gaar isku noqotay ee ay iyadu dood iyo falanqayn badan ka yeelatay, waxay guddidu go'aan ka gaadhay qadiyadda muddada badan jirtay. Waxay guddidu aqoonsatay in gebi ahaan buuggaasi ay ku badan yihiin aflagaado badan oo dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyadaba wax u dhimaya. Mar hadday sidaa noqotayna, guddidu waa hay-adda u xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, golaha guurtida u xil saaran nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta ilaalinteeda, inagoo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ka wada mas-uula saddexdaaba. Haddana waxaa si gaara ugu xil saaran golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Guddi ahaan annagoo saddexdaa ka duulayna, waxaanu go'aanka iyaga ku salaynay saddexdaa qodob: in buuggaasi wax u dhimayo. Mar hadduu saddexdaa qodob buuggaasi wax u dhimayo, waxaanu nuxurka iyagii go'aankii ku soo ururinay in buuggaasi dalka laga ururiyo wixii ay ku qoran yihiin caydaas ee hore loo daabacay, dhammaantii laga ururiyo, fagaarana lagu gubo, dibna aan loo qori karin isagoo sidaas oo kale ah. Guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo iyadna aanu go'aan ku gaadhnay inaan gabayadii iyo aflagaadooyinkii berigii hore ee dadku ay reer miyiga ahaayeen ay isku tirin jireen inaan qoraal lagu samayn karin iyadna, si aanay ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland fidno cusub ugu abuurin, calool xumo u kala gelinin, iyo cadaawad cusub oo iminka dib u bilaabanta aanay u abuurin. Maanta waxa go'aanka iyaga maanta wuxuu shirkayga jiraa idaarana anagoo xafiiskii guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland fadhina, waxa uu shirkayga jiraa idaaranaa inaanu shaacinno go'aankaasoo in muddo aabana laga sugay. Waa hablihii iyo wasiirka eh ay arrintoodu meesha uga baxdo. Anagu go'aankaasaan u gaadhnay. Go'aanka kanu muu ahayn laba reeroo ishaya, muu ahayn go'aankanu muu ahayn laba reeroo ishaya. Wuxuu ahaa koox habla ah oo hableheenna ka mid ah iyo wasiirkeenna warfaafinta oo wax kala tirsaday. Markaanu arrinkaa eegnay, wuxuun baa noo soo baxday in buuggaasu uu meesha ka